أيقول هسمين السدان هدا يا حارد حنت أذننا هنا وقدرين باران أهرتي إذا كوريك دقان وحن ربالة بقري إن أنكده ولا شيء نقدا إجل أحد قلبي جه أي قوبي وران انا بدون هران هاي كود جيب دي دينا كلي لا شيكي ستار با برنامج خوغا وبا ابو جيب دي دي قيمه بنيت اسي دا هاي تاون ان غبدا دا ما هي مركه هره نين انا ربين او شرف لا وه مركه اي غو دريس وحد اهد ابهي مركي ولالكي لو دلاي او حق درد لو دلاي سدا كل وحا اهد ابهي حتى هويدا مركي لو دلاي او ددكي دلا مركه لا سفنيس وحا سي اهد ابهي لكن ما انت لقى بلا وا ابهي ما تهيد قيانو لا يا تهي وحتى انا ما قانو وحا كو دل ما ما قانو قران اسكناف هذا قبدي ده أساسي لله قبدي ده هاي دهن ما هي قبدا هذا قبل كذا يا طيانتي واحد استهشى ده مش متك له هاي دهن قبدي ده واقو نعي واقو نعد مش استهشى هاي جو قبرتي هي قبرتي مقلبتي قبرتي ميغا سكتي الكي قبرة هستو ايغا سكتي ما تكيني غير نخذي بسواعي نماتي قبرتي اذوقها معفية سيدو محجرة اذوقها خردوين اسقل قبرتي دواخي ووقع اي محاد عاي طلب عثمان اضياش ايوك لحد ليا قابك دون دار ديلك اللوغ فولين لها قيان ولا قيان ديس والوقع دي ابوح والبن السيداس ايوك دمادين لكن القبيل كان ويال وضل الصعتان موضان دون دار ملابان إنسان كتب وقت سينا وكل من حكم كله وإن لك فلية ولكن عثمان أنا جينا دي قشرف طيان جعل الله كوان كسي عيدا سود وانا كفيستينا ولكن يجب
arrinkan qofna qaasuma ah. Musalsalkani wuxuu gaar u yahay qabiilka ayuu ka dhexeeyaa. Go'aanka dilkiisa waxaa iskale dagaal yahanadeenna, sidoo dhaqanku u yahayna waa in aan raacno. Shaafici, guri walba dab ayaa ka shidan, reer walbana qof baa ka shahiiday. Damacina halkaas ayuu ku soo idlaaday, qof walbana sidii uu rabay ayuu helay. Qoraxda intaysan soo bixin, xukunku waa in lagu fuliya. Mudano Doondaar, hantida u hartay sideen ka yeelaynaa? Bal ii sheeg. Ustaadda Fuudsoole ma socod qaniimo inay tahay mar u haazaalna sidee yeelnaa? Xaqeeda ayay qaadanaysaa, shilinna uma raacineen, shilinna kama reebaneen. Ay guul, ninkan khayaanoola waa aabeed mudan Cusmaan, wax qalad ahna ma samaynin. Maxaa dhacanay dhaxalka aabeed? Wax ma laga siinaamiya mudan Cusmaan? Ayada keligeed maaha, wiilkee dhashay kaayaa dhaxalka xitaa waxbuu ku leeyahay mudan Cusmaan. Xaqiisana sidee la yeelaa? Qofna ma aanan dulminayno, diinteen waxay nafartiin waa iska cadiin. Xoolihii dulmi loogu keeni sooma qaniimo ayaan ka dhiganaynaa. Marwaayguul sooma waa walaashii, welib walaashay iga yar, cidna wax uguma baahna walaashii. Anti sooma anigaa ugu filan. Wuxuu bay ubaahantahan waa sii doona. Waayahay mudan Cusmaan. Ooya caruurtayda, waynu ka gudbaynaa waqtiyadan xun, waynu ka gudbaynaa. Waa run, waanu ka gudbaynaa. Mudan Cusmaan, nabadi. Marwaasaal qabiilkeeda dib waa in loogu celiya. Waxay naadaysaa walaalkeeda Yaflak. Bala, hooshan adigaa u xilsaan, aanu u ogolaan qof maskiina hantidiisa horay inay u qaadato. Waa inaad ka hortagtaa. Waxbaha ka welwelin mudan Cusmaan, wax kasta dhag ayay noqonayaan.